daawad yaal kusoo dhawaadaan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gumbeelka furo daawarkii ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin isla markaasina qodobada ugu waaweyn ayaa daawad yaal idin soo gudbinayna waa markii ugu horeysay ee labada gudoomiye baarlamaanka iyo aqalka sare ee ku shiraan meel ka baxsan dalka dibadiisa isla markaasina tuhun aad u fara badan ka dhaliya filla soomaaliya labadaasi mas-uul oo ka hadlay doorashooyinka isla markaasina baarlamaanka u dhiman todoba bil oo keliya hase ahaatee waxaa qayladhaan kasoo yeertay filla soomaaliya oo walwal ka muujisay kulanka labadaasi madax isla markaasina doorashooyinka si gooniya ugu hadlay labadooda halka awal la dhihi jiray madaxda iyo madaxda filla soomaaliya ayaa ka wada hadli jiray doorashooyinka sidoo kale qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya waa golaha aqalka sare iyo baarlamaanka shacabka ninka lagu magacaabo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo cabdi xaashi cabdullaahi oo ku sugan dalka turkiga ayaa yeeshay kulamo looga hadlayo xaaladda guud ee soomaaliya isla markaasina doorashooyinka iyo filla soomaaliya oo iska huruda isla markaasina baarlamaanka oo u dhiman tahay todoba bilood oo keliya taasina ay macquul tahay in ay filla soomaaliya doonaysa in labada baarlamaan ay waqti kororsi ugu darto iyo dowladda soomaaliya warar ay heshay calan sida media ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen arrimaha kow doorashooyinka khilaafka dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada ee isku qabsan ama ishaya iyo mas-uuliyiinka dunida ku habsaday ee cudurkana caabuqa 19 labada gudoomiye ayaa isla meel dhigay ku baraarugadooda ku saabsan muddada todoba bil ah ee u hartay dhammaan baarlamaanka soomaaliya iyo rajo la-aanta ka muuqata qabsoomidda doorashooyinka soomaaliya taas oo filla soomaaliya ay ka jiifatay isla markaasina ay doonayso xilli dambe inay dhahdo wakhti yar ayaa inoo horay laguma qaban karo doorasho mas-uuliyiin ku dhow labada gudoomiye ayaa calan sida media u sheegay in dhinacyada ay dareysan yihiin in aysan dalka ka qabsoomi karin doorasho iyadoo aan meesha laga saarin khilaafka dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada ee iminka isku hayo iyo dowladda federaalk soomaaliya oo aad khilaafkood usii xumaanaya iyo filla soomaaliya oo aan ku baraarugsanayn in xilligii uu dhow yahay sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen cudurka caabuqa 19 ee dalal ay ka mid tahay soomaaliya ay la daala dhacayaan waxay dhinacyada isla garteen in si wada jir ah loogu qayb qaato ka hortaga cudurkani ee dadka weyn ku dhibaateeyey dunida islamarkaasina soomaaliya ilaa iminka 3 qof oo keliya laga helay waa kulankii ugu horreeya oo ay mas-uuliyiintani ku yeeshaan meel ka baxsan soomaaliya islamarkaasina ay ku hadlaan arrimaha doorashooyinka oo rajo xumo weyn ay ka muujiyaan isla markaasina filla soomaaliya ay ka bannaan tahay kulankooda labadan mas-uul ayoo aada ugu dhowaa filla soomaaliya ayaa doorashadooda kulan gaar ahi oo madaxda kale ee dowladda ay ka maqan yihiin dhalisay ayaa layidhi tuhun ku saabsan inay qaadanayaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo in doorashooyinka ay ka dhacdo halka filla soomaaliya ay doonayso in doorasho dib loo dhigo islamarkaas inay macquul ahayn labadan mas-uul ayaa iminka si gooni ah uga wada hadlay qaabkii doorashada ay u dhicileen islamarkaasina kow ay ka bilaabeen baarlamaanka soomaaliya oo todoba bil oo keliya u harsan tahay iyo isqabqabsiga maamul goboleedyada iyo filla soomaaliya farmaajo iyo kheyra ayaa si weyn ugu argagaxay labada nin oo si gooniya u baxay islamarkaasina arrimaha doorashooyinka soo faragashtay kana hadlay si kastaba ahaatee xiisad cusub oo albaabada u furayso waadiga kusoo socda filla soomaaliya ayay noqonaysaa dhinaca kale hoteel iyo dhismayaal kale oo laga dhex dhisay ama laga dhagax dhigay garoonka muqdisho oo lasoo bandhigay islamarkaasina wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda soomaaliya khadiija maxamed diiriya ayaa maanta gudaha garoonka kubadda cagta ee muqdisho stadium ka dhagax dhigtay dhismayaal cusub oo casri ah oo gudaha garoonka laga dhagax dhisayo isla markaasina halkaasi loogu talagalay garoonka wasiirka ayaa gudaha garoonka ka dhagax dhigtay 3 mashruuc oo kalaha dhismaha hoteel casri ah oo garoonka uu yeelanayo xarunta xiriirka kubadda cagta ee soomaaliyeed iyo sidoo kale garoonka tababarka oo halkaasi ciyaartoyda lagu tababarayo si gooni ah dhismayaashan maanta la dhagax dhigay ayaa si casri ah loo dhisi doonaa waxaana ay dhismayaashaasi qayb ka noqonayaan horumarinta garoonka kubadda cagta ee stadium muqdisho oo muddo sanado badan kadib dib loo dhisay islamarkaasina in muddo ahi oo burbursanaay garoonka kubadda cagta ee muqdisho ayaa muddo badan ahaa xero ciidan ee amisom hase ahaatee gacanta dowladda gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha oo dhowaan lagu wareejiyey garoonka ayaa lagu sameeyey dib u dhis casri ah
isla markaasina loogu talagalay inay dhalinyarada ama ciyaaraha Soomaaliyeed lagu hormariyo. Garoonkani ayaa in muddo ah waxa ay deganaayeen ciidamada AMISOM oo halkaas difaac culus u ahaa kana wardiyay jiray magaalada Muqdisho, isla markaasina gudoomiyihii hore ee Injineer Yiriso Law naxariistay ee rag uu ka mid yahay ayaa ka qayb qaatay bixitaankoodii. Isla markaasina markii ay baxeen kadib ayaa iminka hadda si casri loo dhisayaa. Hotelkani ayaa loogu talagalay in si casri loo dhiso, isla markaasina ay kusoo degaan ciyaartooyda dibadda ka imaanaya halkaasina ay jiiftaan, maadaama bannaanka dibaddiisa aan loo qaadi karin, isla markaasina uu u dhow yahay hotelkani gudaha garoonka. Dhinaca kale, Jubbaland oo war ka soo saartay ismiidaamankii garab lagu qaaday halkaasina oo ku dhintay gudoomiyihii Nugaal, war saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ee aan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu hadlay weerarkii isqarxinta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaasina lagu beegsaday gudoomiyihii iyo saraakiilka sare. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa ugu horreyn lagu cambaareeyey weerarkaasi oo ay mas-uuliyadiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab, isla markaasina aad ugu faantay. Sidoo kale, Jubbaland ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi oo ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale, Jubbaland ayaa warkeeda ku sheegtay inay caafimaad degdeg ah u rajaynayso dadka kale oo ay waxyeelladu kasoo gaartay weerarkaasi, isla markaasina isbitaalada iminka ku jira. Ugu dambeyntii, waxay ku baaqday in meel loogu soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si loogu adkaado, isla markaasina dalka Soomaali loogu saaro. Si kastaba ha ahaatee, geeridani ayaa dadka Soomaaliyeed aad ugu naxayn, isla markaasina ninkii isku qarxiyey ayaa tali u hadlay amniga Puntland. Waxa uu sheegay in gaariga gudoomiyaha uu istaagnaa, isla markaasina ninka uu soo ag istaagay isqarxinaya. Markii uu saa usoo ag istaagay, tilaabo yar oo u jira ayuu isqarxiyey, sida ayuu gaarigii gudoomiyahana qarxa kusoo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha ayaa markii la geeyey isbitaalka kadib halkaas ku dhintay. Allaha u naxariista ayaan leenahay, waa geeri xanuun badan. Dhinaca kale, rag hubaysan oo maanta lagu toogtay bakaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxay rag burcad ah isla markaasina aad u hubaysnaay oo dadka dhici jiray ayaa waxaa isheleen booliska ilaalada ee bakaaraha. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan iska hor imaad kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo rag hubaysan, kaas oo saaka ka dhacay gudaha suuqa bakaaraha magaalada Muqdisho. Iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo booliis ah iyo raggaasi oo la sheegay inay ahaayeen burcad dhac ka geysan jiray gudaha suuqa bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Khaliifa, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi sugan. Khaliifa oo aad lacaga badan u taala, isla markaasina ah meesha ugu qanisan bakaaraha. Wararka ayaa sheegaya in rasaasayntaasi kadib toogasho lagu dilay laba ka mid ah raggaasi burcadka ahaa, kuwaas oo meydkoodii ay hore u sii qaateen ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in iskahorimaadkani uu ku dhintay qof shacab ahi oo halkaasi taagnaa, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee weerarkaasi qaybka ahaa. Xaaladda ayaa haddan degan ku ah aad u degan tahay, maadaama arrintani ay la fajaceen shacabkii halkaasi ku ganacsanayay kadib hakad yar oo ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsiga suuqa Khaliifa, isla markaasina aad u mashquul badan. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ammaanka ee dowladda ee ku aadan caasimadda magaalada Muqdisho weerarkii ka dhacay suuqa bakaaraha ee gaar ahaan Khaliifa. Inta badan ciidamada dowladda ayaa toogasho u geysta rag burcad ah oo xilliyada qaar dhacbaaxsan ka geysta gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mararka qaar lagu ammaanaa ragga sidaas oo kale oo dhaca ka geysto ama u geysta shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan, isla markaasina ay dhegta dhiigga u daraan mooryaantaasi dadka dhacaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay inuu si wadajir ah loola dagaalamo ururka Al-Shabaab, isla markaasina asigoo ka jawaabay qarxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay Garoowe ee Puntland, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ugu tacsiyey maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gudoomiyihii gobolka Nugaal, waxauna Alla subxaanahu watacaala caafimaad degdega ugu baryay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay halkaasi ee qaarkood isbitaalka ay ku jiraan. Aniga oo ku hadlaya magaca iyo kan shacabka Galmudug, waxaan tacsi fiiraanya leh u dirayaa dowladda iyo shacab weynaha Puntland oo aan ugu tacsiyeynanaya, ayuu yiri geeridii gudoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi. Waxaana si gaar ah ugu tacsiyeynayaa, ayuu yiri, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Sidoo kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa si daran u cambaareeyey qaraxaasi, waxaana uu ku baaqay in ay si wadajir ah loola dagaalamo ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Master Qoorqoor ayaa waxa uu leeyahay
ururka al-shabaab waa cadow, isla markaasina u ogolayn ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo ku noolaadaan. Saas ay tahayna in siyaasiyiinta iyo maamulka iyo dowladda gebi ahaanba meel looga soo wada jeesto sidii loo ciribtiri lahaa ururka al-shabaab oo bahalnimo ku ah dadka Soomaaliyeed. Hal qof ayay qarxinayaan ama u talagalay inay qarxiyaan, halkaasina waxaa ku dhimanaya shacab aad u fara badan. Waa hal qof ayay doonayaan inay waxyeelayaan, waxaana halkaasi ka agdhow 100 qof oo muslimiin ah, hooyooyin, caruur, hooyo uur leh, odayaal, macalimiin, shiikh, curyaamiin, intaba uma jeedaan, keliya qofkaas ayay u jeedaan. Markii qofkaas ay dilaan ayay ku faanaan, maba u jeedaanba inta kale ay dilaan. Taasi ayaana ah bahalnimo weerar ah, isla markaasina la doonayo in layska qabto. Bahalka markuu xoolaha uu soo galo oo wax dilo, waa la raadiyaa, waana la soo qabtaa, waa la dilaa. Taasi ayaana loo baahan yahay inay yihiin kuwaani bahala dadka lagu soo diray oo doonaya inay dhammeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Taasi ayaana la doonayaa in laga daba tago, dhammaantoodba lasoo qabto, halkaasina lagu wada dilo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu baaq u diray in dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka siyaasadda in meel loogu soo wada horjeesto shacabka kuwa xasuuqaya oo ah Al-Shabaab, isla markaasina la doonayo in dagaal xooggan lagu qaado.